kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawana iyo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa somali american tv oo aan si toos idinka soo gudbinayno studioheena ku yaala magaalada minneapolis gobolka minnesota ee caalamka mareykanka barnaamijkan ama wareysigan idinku soo foolay ayaa daawadayaal waxaanu ku qaada dhigi doonaa qaab cusub oo soomaalida loo dhaco waa soomaalida mareykanka degane dhinaca guryaha ama marka ay guryaha iibsanayaan waxaa lagu soo warramayaa ilaa iyo 100 qof oo soomaaliya in laga iibiyey gobolkan minnesota guryo aan si cad loo garanaynin cidda markaasi ka iibisay ama mulkiyaddaasi haysata arrimahaasi ayaa hadda waxaan ka wareystay mustafa martin oo garabkayga midig fadhiya studioheenan minneapolis isagoo muddo dheer ka shaqaynayay dhinaca guryaha iibintooda marka horese soo dhawo mustafa martin waad mahadsantay cali maanta hawshaad ma ka shaqaynay guryaha maanta hawshaediba ahaa waa iyo qolada ma shirkad baa timi tuuga ah oo guryo beena iibinaysa mise hab kale oo lasu khiyaamanayo sida u jira calow guryaha qaabab badan baa loo iibsadaa qaababka ugu muhiimsana loo iibsada waxa weyaan qofka iyo bankiga caadiga inaan qof u dhexeyn hadda waxaa soo galay dad sita wax layihahdo contract for deed taasoo ah qof qaara contract for deed waxa weyaan waa rahmid waxaad rahmaysa waxa weyaan guri mulkiyaddiis ayaa lagu rahmay laakiin lahaansho ma aha arrintaas hadda soo baxday soomaalida ku cusboon taasoo loo adeegsaday soomaalida laguna naawilo oo la yidhaahdo maadaama muslimtiin oo aydan qaadanayn interest waxay idiin khayroon guryahan la yidhahdo contract for deed marka waa qaab cusub oo guryaha loo iibiyo laakiin dhexal wareejin ku samaynaysa hantida ummadda soomaaliyeed aanaan magaranaysa raalli ka ahayn in noocaas guryaha loo dadka maxay kusoo jiidanayaan marka dadka waxay kusoo jiidanayaan dhowr qodob markaad bangi caadi u tagto arrintaada horta waa in la baadho muddadaad soo shaqaynaysay cashuurintaad xiraysay creditkaaga sumcaddaada baaritaan badan ayuu bangigu gelinaya dabeedna markuu soo ogaado wax badan ayuu markaa eegaya hanti waxaad haysato iyo magaranaysa wixii dabaaja ku yaala markaas wuu ogolaanaya bangigu lacag aad ku noolaato lacagtaasoo laysugu dheelitiray gobolkan inaad ina ku noolaato ina guriga ku bixiso marka inta badan soomaalida waxay ka cararaysaa inay brosaska noocaasa gasho oo lasoo baaray cashuurtooda creditkooda incomeka lacagta meeshay ka keenaan kaa markii ay ka cararaan ayaa bedelkooda rag baa suuqa ka helaya oranaya waxaan oo dhanba annagaa kaa boodsiinayna uma baahnid inaad cashuur xirayso uma baahnid inaad credit yeelato waxaanu eegaynao bankigaagii lacagaha maray dabeedna saasaanu kugu dhamaynna arrintaa weye arrinta laga hortegaya calow marka weye guri markaan doonayo qolada aad ka hadlaysaan aan la xidhiidho oo yidhaahdaan background checkup samaymayno guri aad soo iibsatay bad credit inaad tahay waxaasoo dhan baarmayna toos baanu kaaga iibinna maxaana dhex maray aniga iyo maxay iga baahayn oo kale qoladan horta markaa waa inaad fahanta calo horta sida u shaqeeyaan qolooyinkan waa ka mamnuucu gobolka minnesota waxay inta badan sameeyaan gobolka minnesota waa gobol beeraleya wey waxaa loogu talagalay dadku inay ku nagaadaan halkan ay guryo yeeshaan iyo hanti hadday laakiin hantida dirqi ku timaado oo ay gobolka ka guuraan dadkiibaan tarmayna tamartii dadkaa yaraanaysa marka xeerar bay leedahay gobolkan uu ka suurtageli kara dadkan kontraagyada noocaan sitaa inta badan california amba delaware oona xeerarka lamid ahayn halkan ayay kasoo qaadanayaan lacago dabeedna gobolkaay soo gelinayaan gobolka markay soo gelinayaan lacagtaas guriga lagugu iibiyey inay toban bangi wada leeyihiin iyo inay toban shirkado wada leeyihiin lacagta warma haysid qof soomaaliya markaa guri arkaya waa 400 oo kun waxay leeyihin credit uma baahnid shaqo uma baahnid annagaa ku siinayna lacag dabeedna naga qaado gurigii 400 kun 800 kun bay ka siinayaan fee bay saarayaan qofkii soomaaligana waxay leeyihin $5,000 keen marka dadkan waa dad gobollo kale inagaga yimi oo difaac amba financial protection ka haysto gobollo kale oo aan ahayn gobolkan intaa kadib maxaa dhacaya intaa kadib waxaa dhacaya dacalo khataro badan ayaa dhacaya waxa weya horta qofkan guriga kaa iibiyey haddii isaga dhaawac ku yimaado hadduu bank rabsi xiray u yirahdo waan caydhoobay hantida la qabsanaya waa hantidii gurigan qofka soomaaliga iibsaday waayo qofka soomaaliga mulkiyad ma leh qofka soomaaliga waxay ka saxiixayaan hadday aniga igu yimaado khatar dhaqaale amba california gabadheedu ha iga calaacasho amba gaadi ha ku jirsiya dad adaa lagaa daba imanaya hantida lagu qabsanaya marka waxa weeyaan dhibka ugu imanaya horta qofku gurigaagi baa raxmad ku jira waxaanad kaloo ogeyn qofkan adigu aad siinaysa lacagta bil kasta ee paymentka layihahdo morgageka inuu isagu bankigii siinayana warma haysid hadduu lacagtii uu kaa gurto aanu tobankii bangi ee kale u kala qaybina bangiyadu baa gurigan iyo hantidan dib u qabsanaya marka xidhiirka qofkan iyo adiga idinka dhexeeya waa labadiinna un waxaanad ogeyn xidhiirka iyo isaga bangiyada ka dhexeeya ayaanad ogeyn iyo siday lacag kala qaataan waxaanad kaloo calow ogeyn qofkan waxaa jira family baa ku xidhan xaas baa ku xidhan ilmi uu leeyahay hantidan haddii uu ka dhinto dadkii gabadha way qabsan kartaa gurigii ilmihiisa hadduu dhexal uga tago gurigii wuu qabsan karaa marka qofkani qof aad wax ka og tahay maaha marka waxyaabahaasoo dhan baa ku xeeran waxaa la yihahdo contract for deed waana khatar dhaqaale oo jirta wey goormaad ogaatay kooxdan inay jirto horta calow sidaan ku sheegay aniga backgroundkaygu waa finance waxaan dee m b ada ku qaatay finance baa ahayd ma jecli inaan ka sheekay laakiin muddo dheer waxaan ka shaqeynaya banking sectorka waan ogaa waxaan inuu yahay wax khatara
dalal kale lagu sameeyaa adduunka lagu sameeyaa dad kale lagu sameeyaa een sidaydaba anigu gobolkan Minnesota hadda maalin dhawaan waxa la sheegay Martin Maxamed baa gada guriyay noocaas anigu waligay ma gadin mana taaban dadkana waa ka waaniya qof bini aadan aan u gadin Minnesota ma joogo inta badan hablaha guriyaha u gada inaan Soomaaliyeed aan ka iibiyo contract for deed haba yaraatay ma jirto guri kasto aan qaaday bangiga iyo calo waxa isku xidhan qofkii guriga iibsaday anigu waligay ma gadin mana gadin doon mustaqbalka calo markaan guriga iibinayna horta aniga mas'uuliyad baa saaran xilkasnimo ay saaran hantida ummada inaan dhowro dareenka ummada inaan dhowro gurigaas inuu ilmaha ku dhasha ilmihiisa dambe lahaansho horta waa waxay ugu kalifay ummada inaan hantideeda abuuro halkan uma fadhiin aan ka macaashay inaan guriga beena ka iibiyo waxaas waa qalad waana been waa manaawaal waxaa jira hadaba dad soo maray nimankan oo ajirada laga duubay laakiin guriga haybsan oo markii dambe aniga ii yimi oo markaa aniga guriga ka iibiyay oo markaa ajiradii laga arkay meelo kale loo qaatay markaas maadaama ajirada hore duubeen in aniga ka iibiyay ma iibin weligana ma taaban marka calaw arrimahan waa caynkaas weey macaamiishadu hablay u badayeen oo maxay sababta tee waa Martin Maxamed sababtaas way iska cadday umadana waa ogtahay waxa weeyaan waxa weeyaan calaw aan ku sheegayaa ee xaqii dhaqanka hadaanu qofku ka dhisnayn xaqii tacliinta hadaanu ka dhisnayn xaqii waay arrimada hadaanu ka dhisnayn waxa weeyaan waa adagtay in qofku umada inteeda badan wax ka yibiyo anagu waxaan wax ku yibinaa waa diinta iyo dhaqanka iyo wixii dhan iswata calaw arrinta maan ku sheegay marka aan ku sii baritaaro waxaa jira caymis baa la geliyaa guryahan khatarta ugu weyn ummada Soomaalida haysata waxa weeye ninkan gurigiisa caymis buu gashanaya waayo hantidiisa hadday ka lunto waa inuu hanti difaac ah helo marka waxa weeye caymiskan uu gashay xitaa iminka waxay gelinayaan dadkii Soomaaliyeed ee guriga ku jiray eeg gurigiisa waa hanti lacagta adigu bil kasta siisaana hanti kale u tahay marka gurigii iyo dabaajigii macaashkii laba hantiyad weeye labadiiba wuxuu gelinayaa insurance markuu geliyo waxa weeye haddii adigu aad dhimato amba dhaawac ku gaaro isaga financial position kii u taagnaa amba halkii uu ka taagnaa dhaqaalihiisa dhaawac baa gaaraya caymis baad ugu jirtaa labadiinaba khatar weeye ummada Soomaaliyeed ku soo foole baalka leh contract for deed waxaad ii sheegtay ilaa in ka badan ama gaaraysa 100 qof oo Soomaaliyeed laga iibiyo durba guryaha guryaha 100 qof laga iibiyo ma ka kacbaa mise rajayn leh guryahaas 100 ka Soomaaliyeed laga iibiyo hagee u dacwoon karaan intay bahashu abisishaa ay qoyntahay hagee aadi karaan qof kasta oo Soomaaliye horta contract for deed laga iibiyo mulkiyadda guriga ma laha mulkiyadda qof kale ayaa leh kow marka horta hanti ma laha waxaa kaloo laga saxay hadii aad bixin weydo lacagtayda waxa laga saxay waxa la yiraahdo pre eviction notice waxa weeyaan inaan guriga lagaaga saari karo hawl yari lagaaga saari karo ma aha xitaa maxkamad baa tagaysa all head adigaa sii saxay marka qofkani horta waxa weeyaan kow waa inuu ogaado waxaanu gelayo wuxuu yahay inaanu ahayn guri ee uusanay wax la dabaaji mulkiyadeed ayuu qaadanaya ma laakiin ma aha guri marka haddii arrintan timaado horta number 1 qofku waa inuu lawyer u tagaa number 2 intaanu arrintan gelin waa inuu la tashado dad waxaan khibrad u leh lawyer amba aniga oo kale arrintan arrin fudud ma aha ta saddexaad waa inuu ogaado qofkan guriga ka iibiyay bangigu la xiriiro ee uu lacagta siinayo inuu lacagta bil kasta bixiyay iyo in kale waxay sameeyeen calaw 10 guri bay qaadayaan aniga oo kale waxaan ka soo qaad 70 jir baabnahay cimrigaygu waa gabaabsi 30 guri baan qaadanayaa amaha 30 guri lacagta waan ka guranayaa intaas oo lacag markaan ka gurto oo qofku isleeyay bixi hadhowta gurigaad lahaatid ayaan bank rabsi xireynaya waan cayroobay mareykanka xuquuqda ugu weyn ee leedahay waa maxay haddaad cayroodo lagama daba iman karo 30kii guri wuxuu ka dhigayaa 30 laga cayroobay dabad maxaa qabsanaya bangiyadii isaga lacagta soo siiyay ayaa 30kii guri ka daba imanaya marka hantidaas waa hanti ka kaca weeye marka dadka Soomaalida lawyer bay u baahan yihiin intaana gelin kadibna lawyer bay u baahan yihiin ta saddexaadna waa inay la soo xiriiraan wixii marka arrin haddii ay jirto in ay jiraan dad aynkana oo guri dhacaya oo ilaa 100 qof saa sheegtay imikaba ay hawsha galeen dadkani ma dad Soomaaliya baa la socda oo la shaqeynaya oo Soomaalida qura u geynaya ujeedadeedu waxa weeye maxaa Soomaalida qura arrintan loogu sameynaya waynu soo sheegnay Soomaalidu laba meelood bay u jilicsantahay mar waxay oranayaan muslim baanoo bangiyada kama qaadanayna lacag waa ta lagu soo gabado ta labaad waxa lagu soo gabadaa malihii credit ta saddexaad haysata Soomaalidu waa aqoon darro qof aan faylkiisa la saxi karin fayl saxidda Mareykanku waa caadi taxkaaga dib u saxi kartaa creditkaaga dib u saxi kartaa noloshaada oo dhan baa dib u saxi kartaa maaha wax mamnuuca Mareykanku waxa weyn noloshu waa suurtagal weeye waxaan la saxin adduunka ma jiro qofka Soomaaliga markaa waa inuu helo talo talada la siinay waxa weeye xaggii creditka in laga saxo xaggii income ka in laga saxo xaggii macaamilka in laga saxo marka qofku uma tala batanayo ta kale jirtay waxa weeye caalamka Soomaalidu way ficiltamaysa gaar ahaan haween baa u badan gabadh baa guri iibsanaysa tii kala ma saynaysa intaanay process caadi marin ayay doonaysaa sida ugu dhaqsaha badan inay guriga u hesho dabadeed qoloyinkan bay afka ugu galaysaa waxaanay waxay gashanay ma garanayso hadda waxaa jira caalamka dad badan
oo bishii laga qaadayo $5,000 oo guryahooda saaxan kareen mortgage-ka amba amaahda bangigu inay ka badato $2,000 oo maaha. Waxaynu soo sheegnay in Mareykanka uu jiro xeer la yiraahdo isu dheelitirka nolosha, hantida guriga galaysa iyo noloshaadu hadday ka badato income-kaaga waa mamnuuc weeye. Marka waxay iibinayaan wax qofka bini'aadamka ku keenaysa cunaqabatayn si aan u noolan una seexan. Su'aalkan ku diinaya Mustafa Martin, su'aashaas waxa weeye, haddii 100 qof oo Soomaali ay hawshaasi galeen oo la qiyaameeyey oo aanay ogeyn weli khiyaamadaasi, weli ma jirto cid ila soo xidhiidhay ama studio nagu timi oo arrintaa ka cabanaysa. Sidee 100 qof u ogaan waayeen khaladka ay ku socdaan iyo khiyaamada maaragtay lagu sameeyey oo adigu aad ku ogaatay? Dee horta anigu waan ku dhex jiray calow, waxaan waa noloshaydii 20 sano waan ku dhex jiray. Waxaana waxa jiraan magaaladuna waa ka socotaa. Laba arrimoodba way dhacayaan. Horta qofkii Soomaaliga marka la dhaco way adagtay inuu sheego in la dhacay oo ma oran karayo dee gurigiibaa laygu dhacay oo ma soo sheeganayo arrinka, way iska qarsanayaan. Laakiin 100 people waa group. Nambarkaasi wuu ka badan yahay 100 dhibka keena cali waxa weye maanta nambarkiiba sii fidaya, sababta halkan inuu waxa weye nambarkiiba sii fidaya gobollo kalena gaadhaya. Soomaalidii mana Soomaali kale usii sheegaysa maanta. Anigu halkan waxaan uga sheegay haddaad tahay Seattle joogta iyo haddaad Ohio joogta iyo haddaad Minnesota joogto, contract for deed-ku waa arrin lagu dhex wareejinayo dhaqaalahaaga iyo gurigaaga iyo hantidaada. Anagu ma gadno, weligana maanaan gadin. Dadka nagu sheegayna waa been, idinkuna ha gadanina. Marka waa digniin weeye calow ka hortag arrintani. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, iskoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu daawade ay noqoto haa, waxaad la xiriirisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jirka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen islamarkaasina ay soo ammaaneen ayaa waxaa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Mareykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St. Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota, iyo St. Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxa kale oo aad ka heli kartaa Afrika haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah, iyo Dar es Salaam oo Tanzania. Wadanka Sacuudi Arabiya ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaamay. Wagaag aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you so much. Waaye Mustafa Martin ayuu daawadayaalkaasina ahaa oo markaasi aan kala hadlayay qaab cusub oo uu sheegay in Soomaalida loo dhaco gaar ahaan dhinaca guryaha dalkan Mareykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota. Isagoo sheegay sidii aad maqlaysaynba in dad gaaraya 100 qof ama ka badanba in markaasi lagu siray in guryo mulkiyad aan lahayn ay iibsadaan. Waxaana uu uga digay in arrimaha noocaasi oo kale ah in ay ku degdegaan. Hala soo xidhiidhan Mustafa Martin oo arrimahaasi real estate-ka isagoo muddo dheer kasoo shaqeynayay, wixii su'aalaha iyo wixii ay uga baahan yihiin ee caawimada. Tan iyo kulankeena dambe intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga oo cali xeraraayo Mustafa Martin oo dhammaantiin idinkii tegay sida iyo nabadgelyo. Mahadsanid markaa. Thank you, Alan.